معمولي دوكسي سري مجال بربرا بورسا دي سكندري اسكول مرحوم عثمان احمد كاهن يا مانتا سهر قرن اهل لوغو اسي مجال بربرا اسكا مرحوم كايان ايو كلا هارين بلشدا كلا دوان قبل كساحل و ايو بدنايان ارديدا دوكسي دا اي مجال بربرا مسؤولين تا قبل كاسيدا برسابكا قبل كساحل ما يركا مجال بربرا ما يركا مجال بربرا مسؤولين تا كلا دوان هيدها الدولي بهدا وحبرشدا قبل كساحل دوين فربادان وككل يمي قبل هذا دلك مرحوم عثمان أحمد كاهن أياكو جيريو داي دلك إتوبيا وارماعا في مادو تغي اللهونا حريستي مرحومكو وحا وواهليي كسنتنا وحبرشدا قبل كساحل هدي عينو تشلعنو تاريخ دي سينا وحا وكودا شي مقالة برعو سندكي كوني يساقال بغولي الليحنانكي وحانو وحبرشدا سي كلادوانايد دوكسيقا هوسي يدحاكو قاتاي دوكسيجي توغدير او معلن كنقداي سيدو كلنا دوكسيجي محمود احمد علي ايوما مولاي كنقداي سنادكي 1983 سنادكي 1986 نا waxa uu galay jaamacadii la foole markii ay Soomaaliland la soo noqotay madax banaanideeda waxa uu agaasimaha maaliyadda ee dawladda hoose ka noqday magaalada Berbera sanadkii 1989 waxa uu maamule ka noqday dugsiga sare ee bursada ee magaalada Berbera oo ilaa iminka maamule ka ahaa halkaas oo uu ka soo saaray arday badan oo maanta qaranka anfacay isla markaana uu dhaxaad u ah dhalinyarada Soomaaliland waxa uu dhaxaad u ahaa waxbarashadii gobolka Saaxil ka hana qaaday sanadihii ugu dambeeyay maadaama uu ahaa dugsigii sare ee kaliya magaalada Berbera ku yaalay maamulihiisi muddadaasi oo ay ka soo baxeen ilaa iyo 12 difaacadood oo ka qalin jabiyay dugsigaasi taariikh nololeedka marxuum Cismaan Axmed Kahin noloshiisa intii uu badnayd ayuu u hibeeyay waxbarashada iyo soo saarida arday wax ka baratay dugsiyada sare ee magaalada Berbera si kastaba ha ahaatee mas'uuliyiin kala duwan mas'uuliyiinta dadweynaha iyo ardayda gobolka Saaxil ayaa dambaalo tacsiye ah soo gaarsiinaya qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxay marxuum Cismaan Axmed Kahin Allah ha u naxariisto oo ha ugu deeqo naxariistii janno aamiin inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un Cabdikariim Saciid Saalax Hoon Cable TV Berbera